الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مدحوينها جمهورية الصومال لان مدن أحمد محمد محمد سيلايو إيو افتقي بلارنا أو هقاميني وحي مانتا كلنا دو بلارن لايشين دمان با واحيها دولدة حكومة دحي إيو قولها الدقان كإيو برعو إيو قبل كتوك ديربا كلنا قاوة حسوقة مقابيي برا سابقا قبلكا و رونهان تي دوني إنو مدحوينها يو وفتيقا لسعودي و موجيو أما و كلتا شدو سيدا يهاولها قران كو حالكان وقا سعودان قبلكا تقدير باهي هجيرا أساسيقا وحياباها لغا قبانا يو قودة هامبر در درقلين تا حاولها قران كولان كامركا وحاكا سواقا بقلي دمان إسدو ياشا وساردها قبلكا تقدير isdhexgalayaasha qaarkood ba ka hadlay oo soo gudbiyay waxyaabaha u qabsomay waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha qorshaha ugu jira sanadkan dhinaca kale barasaabka gobolku wuxuu ka warbixiyay mudnaanta iyo muhiimadda uu gobolkan Togdheer u leeyahay qaranka ha noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga noqoto xagga nabadgelyada isdhexgalayaasha aan soo qaadan karo waxa kamid ah isdhexgalka caafimaadka oo runaanta si aad iyo aad u qoto dheer ka warbixiyay oo uga warbixiyay baahiyaha caafimaadka ee jira maadaama gobolkan gobol ballaaran yahay oo degmooyin fara badan ay hoos yimaadaan sidoo kale wasaaradda dib u dejinta isdhexgalkooda ayaa halkan ka hadlay oo sheegay inay sameeyeen barnaamij cilmi baaris ah oo ah dadkan magaalada soo gelaya si dib loogu celin lahaa maadaama dalkeena dhaqaalihiisu ku xidhan yahay in badan xoolaha miyiga marka dadku sidaan magaalada u soo geli lahayn inta la xooleeyo dib loogu celiyo guud ahaanba isdhexgalayaasha gobolka Togdheer waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in gobolada la isku dheelitiro oo baahiyaha gobolkan Togdheer jira si rasmi ah xukuumadu ugu fiirsato waxna laga qabto ha noqoto kabka ha noqoto lacagta SDF la yiraahdo guud ahaanba ay xukuumadda dhexe ay il gaar ah ku soo eegto intaa ka bacdi waxaa ka hadlay meesha xubnaha golaha wasiirada ee la socday oo ka mid ahaa wasiirka howlaha guud wasiirka hawada masar cadaani iyo calmi reexaan maxamuud xaash cabdi iyo cali waran cadde kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay muhiimadda ay u leeyahay gobolkani iyo hay-adaha qaranka ee ka shaqeeya halkani inay xiriirka ay la leeyihiin dowladda dhexe marka kulankani guud ahaan marka la isu soo ururiyo waxaa ahaa kulankii uu madaxweynuhu socdaalkiisa u daranaa oo ah inuu ku urgalo oo uu ogaado baahiyaha aasaasiga ee gobolka Togdheer ka jira kulankiina madaxweynaha ayaa soo xiray oo ku booriyay kuna ammaanay mas-uuliyiinta iyo isdhexgalayaasha gobolka iyo bare saabku si ay u soo aalooseen shirkan isla markaana ku dhiirigeliyay in howlaha qaranka ay halkaa ka sii wadaan baahinima dhammaan karto wixii baahida laga qaban karo waa laga qaban doonaa wixii kalena si wada tashiya ayaa la iskula meel dhigi doonaa kulanku markaa guud ahaanba intaasuu darnaa.